gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday gobolka Sanaag Mustafa Yuusuf Maxamed Ducaale Walhad oo qayb ka mid ah warbaahinta caawa kula hadlaya hotel Sanaag ee magaalada Ceyrgabo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu gabi ahaanba iska casilay xilki iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi. Waxana uu sheegay in markii uu arkay qaabka xisbigu u soconayo uu go'aansaday inuu iska casilo isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadaladiisi ka mid ahaa. Anigoo ah gudoomiyihii xisbiga u cid ee gobolka Sanaag, waxaan halkan ka cadeynayaa inaan iska casilay xilkii gudoomiyenimo ee xisbigaas iyo xubinnimadii xisbigan ka hayay. Sababahan iska casilay waanta xisbigu wuxuu noqday xisbi NGO ah oo aan lagu sii jiri karayn oo aan mustaqbal lahayn oo runtii qof jeebka iska gasto. Maadaama uu noqday xisbigii qof qof jeebka ku sito, waxaanu dadkayagu u sheegi kari weyn taageerayaasheedii inay ku qancaan siyaasadda xisbiga. Sidaa darteed waxaanu go'aansaday maanta oo taariikhdu tahay 6/5/2017 inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xisbiga iyo xubinnimadii labadaba. Dhanka kalena gudoomiyahan iscasilay ee xisbiga u ciday gobolka Sanaag Mustafa Yuusuf Maxamed Ducaale Walhad waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay ka tashan doonaan aayahooda, isagoo meesha ka saaray in haatan aanu xisbi ku biirayn laakiinse uu dib ka soo sheegi doono xisbiga. Taageerayaashaydii iyo taageerayaashii gobolka runaanta way la socdaan, marka xisbiga iyo weliba mas-uuliyiin fara badan oo xisbiga ka tirsan oo gobolka jooga. Marka intaas oo dhan waxa weeyaan waxay uga go'an tahay inay xisbiga iskaga tageen, maadaama uu noqday xisbiga xisbi NGO ah oo aan runtii ahayn xisbi loo wada siman yahay ummadda shacabka Soomaaliland oo dhan ay u siman yahay, laakiin uu noqday xisbi jeebka qof ku sito. Waxaanu go'aansanay inaan annagoo isku duuban, annagoo mida, aanu insha allahu tacaala xilkaa iskaga wada degno dhammaantayo, wixii xisbiga aanu ku biiri doonana dib baanu insha allahu tacaala ka sheegi. Taageerayaasha xisbiga kuwii gobolka Sanaag, cid walba wax nagu baaqayaana insha allahu tacaala oo ah xisbiga taageerayaashaydii ah, waxaan uga cadeynayaa halkan inaanan xisbi ku biirin, laakiin aanu ka tashan doono insha allahu tacaala xisbigaanu ku biiri doono. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrgabo.